شن مليون إيسادح بقول أيوة وحالقو بحيي حالين تقلافاتك من جرت دكيمنت عدينيسو إن لا استعمال العقد صلونا استعمالي حالين قلافات سيدا أغنى مروال بوحان دهنا دل كينا مطع على العقب فلان أنا رنتي مقارنة شن مليون وعلى العقب دن خلاف حالين خلافات أن خلاف أو أن حالين أنا هاد كل ما قرنا إذن كا إنه شيء جدنتين لما نحن دوانا ولا بد قلة خال ودينا ده بعد الصحافة ده لما نحن دينكم سلام يا سلام تسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام وحن قبع سؤال ير أكو سبسن حساب هيركن سؤال دي دنا waxaan rajaynayaa in wasaaradda maaliyadda iyo cid kasta oo la socota inay inooga wada jawaabto dhamaantan kaabka xisaab xirkan runtii ana waxaan u arkaa in uu qaldan yahay mudane wasiir maxaa yeelay xisaab xir lama dhihi karo in si fudud loo yiraahdo hay'ad heblaay waxaa ku baxda intan iyo intan ayada oo la soo cadaynin runtii waxa ku baxa hay'ad kasta waxaa idinka baahanahay inaan siisan supportive documents oo runtii cadaynaysa lacagahan dhan waxay ku baxday sida ku cad tusaale ahaan waxaan kugu soo qaadanayaa buugta ah inoo qaybiseen oo xisaab xirka beejkiisa sodon iyo lixaad waxaa ku qoran in lacag ku dhow 5,300,000 in lagu bixiyo xalinta khilaafaadka waa lacag ku dhawaad 5,300,000 ayaa waxaa lagu bixiyey xalinta khilaafaadka mana jirto document cadeynaysa in la isticmaalo lacagtaas loona isticmaalay xalin khilaafaad sida ogna mar walba waxaan dhahnaa dalkeena ma taala lacag ku filan ana runtii ma garanayo 5,000,000 waa lacag badan xaalin khilaafaad aan khilaaf oo aan xalinana ani hadda kolley ma garanayo idinka inoo sheegi doontiin su-aashayda labaad maxaa xisaab xirkan looga reebo warbixintii maaliyadda ee xafiiska hanti dhowrka guud xafiiska hanti dhowrka guud warbixintiisa lama socoto haddii aad akhrisiin mudanayaasha labada gole buugga niila dhiibay laba socoto warbixin inaba ha yaraatee uu soo saaro xafiiska guud ee hanti dhowrka waa maxay xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexayso haddiiba uu leeyahay hanti dhowrka guud wax warbixin waxaa jirtaa websitekooda waxaa ku jirtaa warbixin ay soo saareen buuggan aan wato waxaan kasoo saaray websiteka waxaan kasoo saaray websiteka hanti dhowrka guud waxaa jirtaa meelo badan oo buuggan ku jirto uu dhahaayo ma garanayo ama ima soo gaarin hanti dhowrka guud sidiisana waa halka qof ama xafiiska lagu aaminay inuu asaga ka shaki bixiyo lacagaha iyo qaabka loo isticmaalo iyo sida loo isticmaalo waa halka qof oo ka shaki bixin kara lacagahaas qaababka loo isticmaalay su-aashayda kale mudane wasiir waxay tahay isla hanti dhowrka guud baaris waxaa jirta xafiiska hanti dhowrka laga soo sheegay in lacago lagu talagalay arrimaha degdega ah oo loo aqaano bufa founder loo aqaanaa lacagahaas waa lacaga emergency bas ayaa lagu talagalay lacagahaasna waxaa laga soo bixiyey bangiga dhexe lacag gaaraysa ilaa iyo 13,500,000 ku dhawaad lacagaha ayaga process ay leedahay processka ay leedahay sida hanti dhowrka reportkiisa ku qusan processkii loogu talagalana ma soo marin sidaa darteed waxaan idinka rabnaa in aad inoo xaqiijin kartaan isticmaalka qarashaadkaas oo ah buufa founder ah haddaba haddii uu hanti dhowrka guud ee qaranka asaga lagu aaminayay waxaa jirtaa lacaga 3,000,000 iyo bar ah
oo lagu shubay qasnada miisaaniyad ee bangiga dhexe. Bangiga dhexe ayaa isticmaaleen hay'adihii qabteen xisaab xirkana kuma jiraan kamana muuqdaan sida ku xusan baarista warbixinta maaliyadeed ee sanadlaha ah ee dowladda federaalka Soomaaliya taas oo ka soo baxday xafiiska hanti dhowrka. Haddii uu jiro cidna la socoto xafiiska hanti dhowrka ka socoto runtii ayaga ayaa la rabaa inay toos uga jawaabaan labadiina waa iskala jawaabaysinba ayagaa sharciga ayagaa soo saareen reportkan website kooduna ku jiraa. Ugu dambeyntii mudane wasiir waxaan kuursanayaa arrimahan dhan waxaa uga jawaabi laheyd ayaan rabaa in aan ku warsado baaristan iyo waxaan dhan aan akhrinayana waxaan ka soo saaray websiteka. Cidii booqanaysa websiteka ha booqato, xog badanaa runtii ku jirtaa. Xisaab xirkaasna aan ku jirin hanti dhowrkana uu soo saara. Waa mahadsanta mudane wasiir. Abka Dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahabalaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.